gobolada soomaaliya waxaa aada ugu soo badanayo dhaqanka geeda jarista gaar ahaan magaalada muqdisho oo dhismuhu si xawliha uga socdaan inkastoo ay muhiim tahay horumarinta kaabayaasha iyo dhismayaasha cusub haddana waxaad moodaa in ay caqabado weyn oo deegaanka iyo nolosha bulshada ay soo kordhayaan waxaa maalmihii lasoo dhaafay degmada daynile ee gobolka banaadir laga jaray geeda dhowr ah waqti lagu guda jiray dhismaha wado cusub goynta geedahan ayaa dhalisay kacdoon bulsho oo laga sameeyey baraha bulshada cismaan uskoor oo ah u ololeeyo deegaanka ayaan weydiinay muhiimadda dhirta u leedahay deegaanka iyo waacyigalinta bulshada nooa baniaadamka waxaa ku tiirsan hidiraaan qof noolaa karmalay dad iyodwligasomaalia kma dhicin qof dhirjaisku day anagamashruuceena inaan dhirta magaaladu ku taalod diiwaan gelino stiker inta la qaato geedaha jiro dhan mey ee sanadkana ayay wasaarada deegaanka isbedelka cimiladu waxay heshiis iskaashi a wadagaleen shirkada isgaarsiinta hormuud kaas oo ahaa in ay kawada shaqeeyaan horumarinta deegaanka ee isbedelka cimilada heshiiskaas ayaa ka dhashay in fariimo waacigelin codadka talefoonada la dhexmaryo hadaba agaasimaha warbaahinta ee hormuud ayaan weydiinay falcelinta fariintaasi ka dhalatay dadku horta aadiyo aad marmaliyaa banaayeen in hurmud a dadk useetataisbadelka cimilada saaa ku fiican tahay kana ku wanaagsan tahay dadkii loo sheego mark hore waa le wa la yaabe laakiin markii dambe qofarkasta dhgiis wa logu celceliy loo yirado wardhirt k wanagsantahay dhinaca kufiican tahay saa hels hawdxienhla adig ku noolaan kara ilmaa k noolan kardeganka quroolaan kara تذكروا يفهمين في البك في عنا كبيرين وعدهم هذا وما سنتين سبعة وعشرين يجلسين فاضم محمد عبدي واه أساسه حرون تحنا نذا درت إفتين مجالد كسمايو وكدوا تمن سنة كوه ولنيد أريمة هدي جان ك أي حستي عقبتها إلا كلنتي أنت أي كوجرتي دربيرستة وقت بدنك بعد إلى وكن وكل يسدير يتمنكي وكن لا وكل يشان يتمنكي waxay ahayd waqti adag oo isoo wajahay geedihii oo aan beeray oo aan layga gadanaynin geedihii oo meelaan ku beero oo aan diyaarsanayn geedihii oo intay baxaan oo bicihii ka baxaan dhulka hoostiisa gala oo aan hadhow kasoo bixin kari waayo iyo waxyaalo kala badan qiyaas ahaan bishii haddii aan isku celcelino waxaan beernaa ilaa iyo lix kun oo geed danka kale cabdiraxiim faarax oo kamid ah dhallinyarada noocyada kala duwan ee dhirta ku iibiyey magaalada muqdisho ayaa noo sharaxay

geeduhu waxa ay door muhiim e ka ciyaaraan ilaalinta isku dhiilitirka deegaanka waxayna caawiyaan xakameynta cimilada iyo dhoorista tayada ciidda